xafladan lagu soo gootinayay kooxahan dhakhaatiirta ay ka kooban 48 kooxood waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha kuxeenka Puntland, madaxda sare ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda cuntada iyo beeraha adduunka FAO oo iyadu barnaamijkani taageeraysay, iyo dalalada ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee Puntland. Sarkaal ka tirsan hay'adda FAO oo ka hadlayay kulankani soo gootinta ahaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay shaqadan tallaalidda iyo daweynta ah oo loo qabto sidii loogu talagalay. Inaan idinkala qayb galo xafladan hadaan furkaa tallaalka sambabka, waana ku tallaalayno 3 milyan oo xoolo ah guriya ah ay fulinayso wasaaradda xanaanada xoolaha, hay'adda FAO ay ka taageerayso xagga fanka iyo farsamada. Runtii waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah. Anagoo og xoolaha muhiimadda ay noo leeyihiin iyagoo lafdhabarta dhaqaalaheena. Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa kula dardaarmay kooxahan dhakhaatiirta ah in mas'uuliyad gaara la iska saaro tallaalkan guud ee xoolaha Puntland. Kampeyn ama olole daaweyn iyo tallaal 3 milyan oo neef iyo 1,500,000 intaa barkeed oo daaweyna waa shaqo ballaaran weeye. Waa dalka oo dhan ilaa 48 tiim baa ku baahaysa Puntland. Gobol walba qayb buu leeyahay si baalaansida oo isu dheeli tiran. Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo gabagabadii daah furayay tallaalkani, waxa uu si adag uga hadlay muhiimadda ay leeyihiin xooluhu iyo inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed. Cudurka sambabka ayaa laga tallaalaya hal iyo badhna waxa weeye waa daaweyn, waa xoolo aad iyo aad u fara badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bal marka ugu horreysa dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha iyo farsamayaqaanada iyo gaadiidleyda meesha u baxaysa iyo wasaaraddaba in Ilaahay u fududeeyo 42 kooxood iyo 248 qof oo ka howlgelaya, wax yar maaha. 2 kooxood oo dambe idin daba socda sida ay sheegayeen kulli waxay ilaalinayaan waxay aad qabateen iyo sidii aad u fuliseen hawsha iyo mas-uuliyaddan. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.